jira Soomaalida kale waa group mafia ah oo dhunta mare ah oo they don't care waxba kama galin kaliya waxay u jeedaan kaliya ilqsi kaliya laakiin uma jeedaan waxa consequence ka imaanay warqadii maanta ay soo saareen labadii madaxweynaha oo u jeedeen ee way inay ku cadeeyeen waxa ka imaan doona iyo waxa soo socda iyo gudigii xataa way ka hadleen oo muxuu ahaayay in la dirtir geliyo ee muxuu ahaayay shirka garow marka meeshaan nimay wax way waxa ku soo haray saaxiibkay macallinka lugu halkan ku soo gabagabeenaya waxa ku soo haray daasha caalamka niman kale dhaw oo iyagu dalkan hadba qolay taageeraan deedon keer iyaga danahooda fiirsanayaan ee waa la kala jabaya ee dowladaha qaar koodna xamar bay taageerayaan qurdaha qaar koodna garow wax ka soo baxay taageerayaan waa sheekada yaman ka socota oo laba dowladood oo kala fadhiyo waa sheekada ka socota suudaan oo dowlado ay kala taageerayaan waa sheekada ka socota liibiya oo laba dowladood fadhido oo laba qolo ay kala taageersan tahay soomaalida saasay noqotay soomaaliya sidaasay noqotay ee marka nimay waxaan u maleynaa aniga soomaaliya inay isdili doonto ama kala tagi doonto wax u dhaxay mala ama soomaaliya inay dib isugu laabato oo wixii hore u dhacay inay isdisho mar kale ama soomaalida kala tagto anigu saasay ila tahay magar tomorrowna wax aad buu u maasay walaalka isaga ah shan daqiiqaan ku ballannay ugu badnaan soddon sekond ayaan u raacinay maadaama uu codsi jeedsaday gaar ah halkaasaan kusoo gabagabaynaa uu yidhi dhegaystayaasha weli studio uu furan yahay doodda macnihii sida ay kula tahay dalkaaga adaa iska leh lagaama lahan yuusuf wadani ayaa hadda si toosa qadka ugu jira isagana wuxuu leeyahay shan daqiiqo yuusufow dhagaaga waad qabtaa shan daqiiqaad leedahay beri dastuurka loo ballansanyay ku soco maalino waa ku salaam adiga muwaadiniinta ku dhegaysaay horta dastuurku wuxuu naga hayaa dastuurku lacagtii nacda ahayd naa weliga lacagtii nacda ahayd waxaaba laga dadaan hataa maqlin inay jiraan maba dastuurka berri waa lagu dhufaa laakiin nacdi u naqaa karaangaaba weyse maba marka kaas horta waxa waaye aniga walwal saa weyn igama hayo sababay tahay wixii waxaa la rabaa moogta meel lagu mani kareeyo shaygi gaari haddaad soo gadato ee laakiin san jirin meel aad ku daraaf garayso yani meel aad ku waddo oo aad guri oo guri iska dhex yaallo ee kuma shaqeyhay marka dastuurku waa heshiis bulsho ee bulshadii la rabay in lagu maareeyo oo lagu maamulana ma ogolo marka ma shaqeyhay hasana de nina aamini maayo dadka soomaaliyeed way ogyihiin qof kasta soomaaliyeed wuu ogyahay hasan nina aamini maysa dastuur xasan soo qortay aamini maayo lama aaminay maba marka horta dastuurku halkaa iga dhig waxyaabaha kaleetood oo dee nin soo gadi waayo ninkii de ka dhexdhixi ahaa gobolka baraandir wish iyo debdami soo gadi waayo dastuur xagow ka keeraya xagow ku socodsiyaya dadku waxay daawaayeen oon soomaalidu ay markhaati ka ahday inka badan 10 saac ku dhawaad container gadoomay oo ninka la yidhaha dad ku jiifo ee la waayo wish looga qaado marka dadkani nolosha nuucba nuucaasay ka kiin waa dad aysan wax ka bixin wixii soo galana liqa mafaan marka nina aamini ma xitaa haddaan ku aamini leh oon dhihi lahayn waa madaxweynaha iyagii waa nin wanaagsan xataa waxbuu samayha waxba samayn ma sababtay tahay gobolkii baraandir waxa ka taagan soomaalidu way ogtaa marka gobolkii baraandir iskoyskii jubba dhibaatadii ka dhacday dadkii maarey kari waayey oo dabdamis iyo wiishla keeni waayey dee dastuur ay qoreen meelna ka shaqayn ma koonfur galbeed ka shaqayn maayo jubbaland kama shaqeyhayo puntland iskaba daan hadalkeeda farolo hadlaya arkaayey yacni marka waa shimbirey waa nafi siyaasadeed odaga uu horaan u sheegay odaga waxbaa yaro ka siiya marka wuxuu rabya xataa 3-4 saac meel ma joogi karo inuu socdo u rabya mafaad markaas nafi siyaasadeed u ka dhiga anuu sidaas u arkaa xagga dastuur baarlamanka maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii baarlamanka 2 daqiiqaad haysata maxaad ugu baaqaysaa berri soomaaliya ayaa kawaanka saaran way gowracayaan baarlamanka anugaa gowracinaan dhiila laakiin way gowracayaan laakiin haddaad gowracdaan waxaad ogaataan xasanaad soo dhoorateen ase hadda laydinku baadilaa xamar laydinku baadilaa oo laydin leeyah qasab ku ansixiye ogow qasab ku qaadaa laydin lacagtiinana siiya laydin dhaha baad baa kusoo xagtay intaa xasan la dooranaa waxaan u sheegay haddii beesha hawiye nin ka mid aad doorataan waa laydin baadahan baarlamaan ku dhaho mafaad hadda soo baadi ma taagno ansixiya haddii kale waydin la yahay inay taagantaa
بودد إلى تاجيم هذا هذا نصيحة لحقت هذا برلمان كذا هذا طانو حارنت النصيحة هذا النصيحة إنسان نويد الله هنا أقصه مركا وان جان سال خيس تام برلمان كوهان لا يعي حسن هسيد دين هيسكو سيد دينين هنا أنا قد دبده عنك جوجا معلق كل دبده وكل جوجا بلايين خفاض دبده كجوجتا نكلا يري هذا هذا إيش تقلنا قطق بنا مفت مع أنا ندقل يا بلفلا أنا أبقال هذا مركا يعني وحاولة جيدا ننكا ننكا اللي سأقعيو دادك اللي قوش يا أنا قصة ماريد أرطيني 4.5 لا ده ما أمي سيري وعلى 4.5 كأيو دادك اللي قاتل بدايا ما أمي بتو يو هذا كايدي طالة فقال إني فقال إني بريو منكو إني يعري ما لا تكرونا إني أخاف الله رب العالمين أدي يا دو ماسي waxaan filayaa weerarka waad aragtaan weerar ciri dhulana lagu haya ee markaysay raali ahaada yaani dadka inaysan hadlin ayaa la doonayaan waana calaamadaha lagu yaqaano markaysay diktatooriyada calaamadaha lagu garanayo waa taas walaal baaqadka ku jira hawsheena waa si wadanayna soo dhawow wadaad u dhawdaa telefoonka maxaa ku daraysaa neew maalinka laga hadayba hadla naga go'aamisay warkay waa maqashay warkaaga waa la maqlay هدي هداي هذا الشيء هل دقيقة كسو قبل قبل هذا؟ يا أرتوا ما زنت هاي ماله يا جارت أنا مو أقول لك وحن كل شيء جاية بريت إن سوامالي بربر كذي لقش قيي عد على عدي كقريب قاعدة تنا أي بربرس دل كان كلا تكيس أكش قيي وحينا أنا يلعب مقطع إن سوامالي نقول يسوي سيد ليبيا يسودان يمن دولة كلنا هو هاي سوامالي جودي هذا لقى نحسمين دونه ساسا انا سو سوت دلكنا قبل قبل او كلي تگي دونا ساسا الى مقطع وانا ما سنت صاحب اديق ايا مدن ولالكاس اسغا اه دقيقه انا سيناي حتى او كيريي اد بو ماسن يحي ماركيس فايروس كان او اسكا جرا دولقاد ييشا سببت فايروس كان لو سو فرايانا وا دريمي كرتان غودها لما اوغلا ددك ان سيدا حدا اد فكرتينا او ديبانيسان اي او ديبتان وا يحي سو دو ولال باقد كو جرا الو مالي اذا ورالك يا عدك قاعد وقامي يعني وحن رجينا يا اما سمع عدا يقال هذا ليس امر دقها نكتكو مسارنا تليفونك انت كدري معي اعطان لو هذا يا ماي بوارتو والباين دي ستويديا اس ام سي انت كهيرن يا ماي بادامان دعوديان كسلامة اي تانكلا مبين لها بارلمانك ماي بمثلها أنا شاب كسومالي. تلفون كافك أقوله وين ولا لك؟ تلفون كافك أقوله وين؟ مسكين أدو مقطع. I don't know why. شاب كسومالي. لما جيت مثلها يعني بارلمانك ماي لفدي ماي بلها. عن قدر تام ماي بوه شاب كسومالي. يسين أفجوا كذا لا هيتان ميلان فدي ماي بوه حسن شيخ محمود يوم ماي بوه أولي جيتو سلي يانو اللي هوجي. أمي بقول لك هاتي تدقيده وما أمي بقول لها الله تانكر إن دقلي من الفلور تميل أستنتي وما كجرت وبنتي بس حتى هاي صدام بارلمانكو أمي بقول كد لي أمي بقول يهان صحيح هو بقول لك هلا هو هذا ميدو سوين تاس ما بهر لاي إني سكو فير صدا أمي بقول دنتيس ما كجرت دم من دقلي من الفلور دم من دنتيس ما كجرنا تاسير لاي وأنا أمي بقول سلام سلام الله عليكم ولا الكاسي أدب أمه سيهاي walaal kale ayaa qadka ku jira soo dhaw waxa ku dareysa in marka koowaad waan dhawahay walaalkayo maadaama qof kasta la siiyay 5 daqiiqo waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mid dastuurkan hadii la bedelo oo xasan sidoo raba loo yeelo baarlamaanka dantiisa ma ku jirtaa sidoo kale xasan awooduhu rabay ma helayaa haduu dastuurku wax ka bedelo waa qadiga saxda ah oo wadanka ka jira sekastow xasan dastuurka u bedelo waa diyaana xisaabtamaya ma helayo sidaas ugu doonayo sidaas ugu doonayo waa inuu kursiga iska sii joogo sidaas ugu doonayo waa in dalka sidoo jecel yahay soo ka yeelo balse taa waxa suurtagal ka daa markuu wadanku mideysan yahay tahal madaxweynana awoodeeda wada xaliyo markaas kala ha ka shaqee ma xuma saacad shahaad ugu yeel balse dal gobol gobol u dhisan maamul kasta awood leeyahay maamulka sanad ee madaxweynaha leeyahay taas markaa way adag tahay xataa adaa bedeshii